طبعا قيمت قيمت لبعض وركب على ان عنده نسيت عالم كنت وحاولنا هاي توبيا يا صوماليا حرير كودا دولتا صوماليا وحل رجلي بريق ورخص بوها إذا صوماليا حرير وناكسن لي على طو حكار لي يا تاني أنت كده ميسي لبعض يكون اللحدي مركي محكمة ذي وضك القصاري توبيا صامين آل حقوقهم بي لحيت وحال الشيء يسراكيشي إذا إنا يكسبنا عين مقالة ده حمار قديه إذا بوقشرة وده ميسي مدحونها صوماليا حسن شيخ تيرم كي هو كنت هو وادو جيت إلى تشيو تجي أنت أسكي يتعصيد يروح تجي حتى حسكي يروح تجي مركز ده من سنة كي كسوري جريدي مال سنوي إن وحصل على قادة لكن سي متشو تني إن توبيا إن مرول با أي سمين سي فرجلين تن يقول بين علاقات توصل إلى لحيد عدد من المركز ده أنا سوق لي ده كان هذا قاركو إن ما مركب ولاده مركب مين الله أورك كرنسي أسد عصي وحياتي أسد جون أه أو تكريجا تن أبي أحمد لو كدوينت oo runtii ama hanqoto isaga mid ku sinaa doonta isaga wali waa xilki buu haya een way ka duwaneed oo uu joojiyo waxyaalaha badan dhaqan badan uu bedeli waxayna tahay in laga faa'iideysto oo waqtiga la isku diyaariyo meel la oran karin abi axmed waa eligiyaas oo raas makaahilki 1912kii Itoobiya qabsaday ee caawinayay gobnimadoonkii Soomaaliyeed ee safaaradda u soo diray taleex iyo dhaqdhaqaaqii daraawishta oo kale ee hubka iyo sanad 400 ee u soo diray dabcan baan fartay ay baan awrta ah si ay loo dagaalamaan ingiriiska iyo talyaaniga loo dagaalamo meel oo kale si ku meel gaar ah isku bedeshay siyaasadda sida ku meel gaarka Soomaalidu inay ku faa'iideysato oo waqtigan qaadato oo cilaaqad wanaagsan sameystaan oo iska fogeeyaan faragelinta oo ay maamul goboladooda adkeeyaan taas meesha ku muuqan macnaha ila had waa ogolahay in ninka tikreega ah oo runtii saa sheegteen dadkaas la joogana wareeriyay annagana aad noo wareeriyay in hadda dowladdan ay ka duwan tahay taas waa xaqiiqo maxaa la yiraahdaa haddii hadda waxaan iska danii karnaa dad waaweyn baan ku ligeynahay hadda aqoonyahanna ah marka mararka qaarkood baa inaan xogaa aan dee runta isaga dhowaanaa sababta runta waxba na yeeli mayso waxaa la oran karaa mala sanaawi xarisnaawi abi axmed wuxuu jeclaan lahaa ama la rabay inuu farmaaj soo noqdo for example bari uu horena waxay rabeen Itoobiya intaan farmaaj soo bixin bari uu horena xasan sheekh bay rabeen oo nimankii markaas meesha joogay oo abi ku horeeyay waxay dhahayeen farmaaj ma soo bixi karo xasan sheekh bay iska jirjireen an macnaha for example waa sababaan xasuustan barre markii hore nan farmaajo soo baxay 2017 kii nafam February 8 waxa laga qeylinayay waraaqii soo saarayeen iyo maxaa la yiraahdaa kuwii meesha joogjooga sheegaysay iyo joornaalii soo saarayeen oo 100 wuxuu been iyo runba ah oo daarad xataa lama dooran karay wadeen haddana waxa dhici karta inay horta mar walba dadka constantiga oo cidda Soomaaliya madaxda ka noqonaysa fikradda ka qaba oo dadka kala jecel oo markii ninkay taageersanayeen soo baxay iska dhirfahaya oo markii farmaasho waxay dibkii ugu horeeyay lagu qaaday qalab dhagax soo diibaaliyay oo xayli maryan ka qaatay hadda xasan sheekh markuu soo baxay oo nimanka ay saaxiib ahaayeen isku labnaayeen oo maxaal dhaay dhici karto inay sayrbaan isku fahmaane adigu way shaqeynayeen markii iska dhirfaan baa iska dhici karta sababtoo ayagu waa constant iyo Soomaaliya ee Itoobiya iga raal aadaan mas-uuliyiinta xagga kasoo jeedo meesha ku jirta iga raal aadaan iska aqoonyahan oo aqli wadaaga inaan nahay oo weliba international relations iyo realism ka hadlaya generally Itoobiya guud ahaan haddii la soo duuduubo waxay iska rabaan Soomaaliya saaxiibna la ah daciifna ah kana dambaysa bay iska rabaan ninkii raba yimaado hadday marka shan maalmood shaqada uga socoto iyo hadday xamar uga socoto waxaaba u kharashar una dhibyar inay xamar uga socoto hadda adiga xamar madaxweyne ka noqoto amaanay ka noqoto alwadeen aan friendlin ahaayeenno kana dambeynayno isdhuubeyno daas waal inaa marka dowladkii farmaajan hadda aniga asaga ku xumeyn mahayo runtii marka inay shan maamul goboleed abuurta kasoo diraan inay xamar uga socoto hadda xasan sheekh ay qol gashadaan asaga uga dhibyar inay madaxweynaha dan iyo lafta gareen iyo hebel iyo hebel kale ay ku shaqeystaan laakiin generally waxay iska rabaan inay qiyaasteeda inay maxaa la yiraahdaa hal meel talad dadkan ay aan masaakiin iska doocsanaano aan kana dambeyno aan ku maartay aan isku yimaana Eritrea kale hadda alliance-iga la sameeyay oo Eritrea isaga oday ka ahaa labadan inuu dhalinyarada warbixin wax soo ku shaqeysto isaga oday sanaa adduunka dhan laga baxsaday
sida North Korea la nooc aha nimankan u yartay oo Western iyo Eastern iyo dunida kale sagax xirna alliance cusub la sameeyay tii igad baa la kala magacsiiyay waxa wuxuu barbixiyay immediately wuxuu barbixiyay Djibouti aan walaal ahayn oo qaarkiin hadda dadka meelahan ku jirjireen raal walaalkii Soomaaliban ay u arkaa baad wadan iska jinjinay inay tahay bixi brother abi iyo brother waxa soo baxay xal afwork afwork labadan nood la yarada waxa uu ku shaqeysto oo ka odayayo oo ka soo baxo system cusub abuuro gobolka abuuro oo meeshan ka odayayo haddana waa istagaalsan yihiin oo jidayo waa isku dhaceen Ethiopia isku ma fiicna si hadal sheegay horta inuu tanbuul ha koobta kareega inuu ka aargto dagaalkii ay kala galeen kala hore la galeen baad ma isku qabsadeen suxun buu u baabiyay oo ga carsaday Ethiopia dhiifana oo iska hartaa Eritrea oo markas iska dhiifa Soomaaliya inay garbaha isku hayaan oo iska hartaa maadaama ayguna ay 100 milyan yihiin anaga markaa ku darawaatay 5 milyan meelahaas aan ahayn 20 milyan aan ahay melesana ninkan li dhahabiyana wuxuu iska rabay Soomaaliya dakadeed waa la siiyay todobaad kood baan lahayn afar baa ninkii uu sharaaka ku yahay waa Bible ka hadlay Kristanka ka hadlay maartay oo ka hadlay maxaa la huru kanat ay biska hadlay indhaha isku qabsayna afar dakad wixii noo qeybiyo yiri afar buu saameyn ku leeyahay waxba ka dhisanaya shilin dhex ka doola ma haysto marka dad waaweyn baan nahay anna farmaacna walaalkii wuxuu rabay qiyaastii aliga raal ahaadana in hadda nabad inuu ka xanaajiyo ma jiray inta yadan gudaha Soomaaliya ku jirta inuu isna macaamaad joojiyo oo Soomaaliya iska xukumo walba is qolna ay ku caawiyaan Soomaaliya dowladnimo ka sameysto waxa isku qabsoonaadaan marka nin walba ajan dowlaha wixii hadda markii kala furmeenna labada oo kale isku dhaceen oo adigaana meesha waa ka baxay marka iyo siyaasadda baasnaanta ku saleysan ma igaralo walaalkii siyaasadda ku sameysan khaasana ma aaminsani danaha dowladuhuna waa isa constant ee Soomaalida markii tagaray oo joogan dad dhigi jiray abdiyaashi iyo maqla jiray daaro Ismaaciil baa la tagaray oo daarootii qaraabay yihiin waxa xukuma jiraan oromana hawiyad saaxiib lama ahan tagrayna daaro saaxiib lama ahayn Itoobiyaana saaxiib lama ahan laakiin waa isku khasbanahay waan u baahanahay intaan kala lixlixan karno kala lixlixanno danahan is cunsiino markastana ayaga 100 milyan anaguna 20 milyan maana anaga tabar daran laakiin at least inta qalbigeenu intaas og yahay hadda waxay noqonaysaa inaan markan xaaladaysano xaaladaysano laakiin hands on iyo brother abi iyo ana sheekada ma aaminsani aad u maasanta maya waa maasanta aan Cabdishiid aan runtii waxaan rabaa inaan dhowr arimood ka yarsaxo markii hore horta terms of terminology ga oo maartay qabiilka waxaan jeclahay inaan isticmaalin hadartiisina maaha Soomaali weyn beenu la hadlanaa dabcan laba beelo halkooda haasimina taso qodob qodobka kale waxaan jeclahay Cabdishiid in aad ra'yiga lagu kala duwanaan karaa waa sax laakiin xogta inaan lagu kala baydin ma jirto ilaa hadda cid cadeer u keentay effort kadood Ethiopia lagu wareejiyay ama la siiyay hadii ay dhicilahaydo lagu wareejiyayna dalab siyaabad mid bay noqolahay inay list noqoto sida taabir bare ee 19ka boqolkiiba ay ka qaateen xilligi dabcan dawladda la dhacsaneed Xasan Sheekh maanta soo noqday madaxweynaha oo la yaqaan qorki qaataan barbaro kale ka qaataan taabosaasi hadii ay tahay maamulaan Imaaraadka Carabtu iyo taa inta badan kaday qaataan barbara dabcan saas kale u muuqalahay haday list noocaas ah lahayd oo adduunka dadka waa kala list kareysta taamayna arag meel ay ku fushay haday noqolahay de qaadasho iyo base ciidamada la dhisay baa leeyahay Ethiopia de Nevia ayaga meel ay degeen taamayna arag marka just waxaan iska oran karnaa uu waa sheeko ama ahayd geed kaga ka ama waa sheeko aan maartay jirinba markii horeba oo yaani maartay ay ahayd sheekooyinka lamid ka taa deerta brother Abiy Ahmed oo kala kolka taas hadan halka ku daayo bulu harba inaan Cusama dhinac kale ka tusoo Cusama Cabdirashiid arrimaha soo jeediyay waxa kamida in mar walba Ethiopia ay dana ku meel gaar ka leedahay shakhsiga markaas jooga ayna maartay wuxuu dhan u yahay wax ku meel gaar hadda adiga xisbigan talada haye Prosperity Party ba ka tirsan tahay ajandihiin ku aadan dalga ka dariska anoo og oo ixtiraamayna wadan walba inuu leeyahay dana asaga u khaas taasuna ay tahay waxaan hadeerto inaan inagu isku hanuuninaynin oo dad wada aqoon un base code at least marta ama waaqic ah weyna kolka anagoo taas aanan kaba laga hadal badan baa iska taagnayn iyo dad badan Cabdishiid taana kula doodeen waxaan weeyo waxaan rabaa inaan koydiyo yaani sanahan qaabkii TPLF ay ola nooleed hoggaamiyaha Soomaalida Xasan Sheekh aan kamid ah shalayto dawladdi uu kamid ka Cabdishiid xukuumadii farmaajo ee Prime Minister ka ahaa iyo Sheikh Sharif uu kamid ka qaabkii ola nooleed masi ka duwan baad wadaan mise sidii uun baad wadaan magaci uun Abiy Ahmed iyo Mala Sanaan baas bedelay bal arintaas bal si qoto dheer arintaa u fiir aad maadsantahay walaal Suleiman iyo Cabdirashiid ba
prosperity party baan rabaa inaan wax yarta inaga brief kareyo. Prosperity party waa xisbi ku dhashay kacdoon bulsho, kacdoonka ummaday Ethiopianka ahayd ay ka dhiidhiyeen dulmiga ay ku haysay TPLF ayuu ka abuurmay. Waa xisbi ay u dhan yihiin bulshada Ethiopianka oo dhan. Although xisbigii talada ka hayay Tigray uu diiday inuu kusoo biiro oo kii keenay kacdoonkan iyo dagaalkan hadda lagu jiraa, laakiin xisbigan waa xisbi majoritygiisa 90% of it mas-uuliyiintiisa iyo hogaamintiisu ay yihiin dad muslimiina. Madaxweyne ku-xigeenkiisu uu yahay nin Soomaaliya. Waa xisbi ka abuurmay baahidii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee deegaanka dhibkii ay ka dareentay dalkan. Influencigiisa iyo exposure-ku ku dhexaysta ummadda Soomaaliyeedna ay aad u ballaaran tahay. Xisbigan wuxuu run ahaantii aaminsan yahay si qalbi ah inay Soomaaliya tahay waddanka koowaad ee mudnaanta kule Ethiopia. Wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya dulmi badan laga galay, ay ka gashay dowladii TPLF iyo dowladii ka horreeyayba, mudan tahayna Soomaaliya in xuquuqda loo ilaaliyo, in Soomaaliya dhisan oo awood lihina ay u tahay Ethiopia awood. Taana waxaa ku tusinaya shantii sane hadda ka timid. Waa sidaan markii hore inoo sheegay, haddii aynu ku salayno fikirkeenna caqliga saliimka ah, waxaa inoo sheegayaa shantii sane inuu hadda soo dhaafnay Soomaaliya inay u heshay xorriyad buuxda oo una dhex joogin tasfaaye iyo tafare iyo heblaayo toona inay dhex joogin hebel kasoo jaajuusaya iyo ninka raba waxtoona una joogin. Soomaaliya awaamirteeda caalamka siinayso, waxay rabta diideysa, waxay rabta yeelaysana ay ahayd, xaqna ay u lahayd mar horena inay hesha ay ahayd. Haddana laga shaqeeyey sidii Ethiopia ay ugala bixi lahayd faraha ammaankeedana u siin lahayd, loogana wada shaqeyn lahaa baahiyaha waddan walba isagoo ilaalinaya interestiska communitieskiisa, loogu dhisi lahaa xidhiidh walaaltinimo iyo xidhiidh jaar oo qurux badan. Waxaan isleeyahay misunderstandingka koowaad ayna heli kara ka bulsho ahaan inagu dhici kara waxa ugu weeyaan inaynu khalad fahanno baternigii nololeed ee soo marnay. Dowladihii Ethiopia soo maray qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin waa run. Waxaa maalin hal maalin gudaheed la dilay 30,000 oo oromo ah oo muslimiin ah ayaa lagu dilay jid. 30,000 ee muslimiinta waxaa loo dilay maadaama muslimiin keliyata. Waa taqaanan hadda dhibaatooyinkii iyo mudaharaadadii ka dhacay sabab ay ku salaysnaa taalooyinkii loo sameeyey ee boqortooyinkii waxa ka qayb qaatay. Intaa waxaa ka dheer taariikhihii faraha badnaa ayna dhex maraynaka. Marka waxaa soo maray patterniga waxaa ku dhex jira qayb diin ahayd oo maamulo xukuumadda diina ku salaysnaa. Waxaa soo maray maamulo shuuci ahaa. Maamulada shuuciga ahaa waxaan isleeyahay waxay ka qayb qaateen in la dhiso xidhiidh qurux badan oo Soomaaliya iyo Ethiopia dhex mara. Waa tii ay ciidamada ugu dirayeen wadamada kale ay ka wada shaqeynayeen, wadamada caalamka iyo wadamada Afrika inay xoreeyaan, ay Ethiopia Soomaaliya wada wadeen until dagaalkii 77-ka. Sidaan hadda idin soo sheegay, patterning hadaan ku soconno oo aynu eegno xumaantii inaga dhaxaysay ka ummad Soomaaliyeed ahaan iyo hadda Ethiopia joogta, waynu ku gafaynaa maadaama hadda dadka xukunka haya, dadka hormuudka waa, dadka horjoogaha waa, dadka policy makerska, dadka decision makingka jooga, dadka tableka fadhiya waa dad aaminsan Soomaaliya inay wadan xor a tahay, lehna xuquuqdeedii iyo wadannimadeeda iyo waxyaalaha iyada u khaaska ah ammaanna in loo siiyo mudan tahay, cidnana ayna faragelin, lagana wada shaqeeyo interestiska iyo sidii loo dhisi lahaa Soomaaliya awood leh. As long as aynaan fahmin laakiin in ay Ethiopia ka shaqeynaysa sidaa, oo aynu ku jirno weli furinta aynu ku jirno inu iskala reebayna inu leenahay, war nimankan waa nimankii hore inu naqaanay iyo tuugnimadii horey ku jiraan, inooma hagaagi karto inaynu dhisno xidhiir qurux badan. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma cusba siyaasadda, madaxweyne waqti dheer buu soo ahaa, xidhiirka Ethiopia iyo madaxweynaha ka dhexeeyna aad buu qurux badnaa. Waxaan isleeyahay hadda lafteeda uu qurux badan yahay oo waxaa laga yaabaa dee midna waa sheekada banaanka, midna waa factiska suuqa caadiga ee waa factiska caadiga xafiiska yaala. Xiriirka ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo dalka Ethiopia ma sheegayo madaxda iyo siyaasiyiinta, waa xiriir qurux badan. Waa xiriir ku salaysan Ethiopia inay hesho xal dhaqaale. Waa run dekeda way u baahan tahay, waa wadan landlocked, kama dhignayna wadamo inay dekad u baahan tahay, inay dekad boobi karto. Caalam baynu joognaa. Fikirka Saliimku wuxuu inoo sheegayaa dekad dad leeyahay intaad kasoo kacday inaadan iska qaadanaynin, waxaas macquul ma aha. Maxkamada wax yar oo la isku qabsaday oo Kenya la isku haystayba intaasoo sano maxkamada la isla saarnaa. Marka intay Ethiopia iska soo kacdo, dekada umad leedahay ma qaadan karto, kumana dhici karto. Ummadda Soomaaliyeed baana u ah hormuud, ummadda Soomaaliyeed Ethiopianka hormuud u ah, aniga u ah idmalihi anugu maadaama Soomaali ahay baan ka wanaagsanahay dadka. Laakiin waxaan idin leeyahay waxaa maanta hormuudka u ah horjoogaha u ah
أمر كبح إثيوبيا وضد مسلمين وضد صوماليا وضد آمين سن إنه ضل كان ضل كودي هاي نبدي سي إلى لنتي سنعيد هاي حقودي يواجه بيه صار أبال كذينا إنه جذان لجسويه أبال كذي بقلال كي يكون نفتو ده هوري إنه كقى عن طول مي أمد صوماليا ده هاي ده تيجان كا إيو بقلال كي أسوق حي بقلال كي أرفاضي إيو حتى إنه هير قاعدين ضل كو إنه أبربرة إن تيجان كان وحر نقضه وكبحه طول مي عددسكي أيكو هاي سي دولدي وقت كاتشري مركا إثيوبيا ما أنت شرتوا إثيوبيا من سن إن سوماليا أبال كلها هاي أبال كان إني كنت واجب كلها هاي ماله مر بدن سياسيين تو إسخلاف كران وين الدعائيو هبل مسندستاند وإيمان كرا لكن ذلك سوماليا مر والبوا بريوريتي مر والبوا و نمبر ون فرند تو إثيوبيا إن دي كانت بوليتكس وما سنت هلا ما سنت هاي وشنتي دود سبع بعد نقص عطاء سبع نوادكتين دمانتين هذا ما ذيك مثل اللي هو حرة دتك دتكرت أدم بدين هي صوت صنع يعني نعم كومنت دي تان عم أي عم السؤال كان عنك هرت برضو رأيت ترى أنا هدرت ليست كبتشت مرة كان فيري معقول ما نقول صينا إذا الكين إذا وضح الله لكن واحد كده يتو الناس سوق الوريسين سي مركزي دت بدن أيه دلف كده بقي قاتان وحيدك عط صنايا قفك هدي ورمينه كومنت وكومنت كبحيه هل دقيقة كم بدي كره وحكم كفير إنها هدي وحل دقيقة بدي عط كم كحرية إذا كوي كحالة قفك سؤال ربنا صدنا البرقسي ما ربعينه كريه سؤال شا تاسو قاو يقفك ويدين أيو بان ربع مركها وحر ربع هرتين عن إن إن عن أفرت قف أو هرية عن سؤال هو دفرق كدي مركها وحي كلام كومنت سام كتاري دعنا يروح كلام سؤالي معناه مركها عن أبوه رئيسي إنك هذا عطاش هرتين بدنا سقعت وتجنيد كدو حكو حكتا قاري فارح دايقا عمر هنا إيا تولمان انتا سان إسراع عشان تا سان إسراع عدنا دبعا كدو نوا قصعانا وانا إذير شاق برسيجر انتا ينقونا الصو إنا يتحيسا حال دقيقو هدار بتينا تكومنتك رايسو هدال هدي لك هاد سؤال ربتين موضوع عنا وا طوبك نوا انتا سكو كوبين هاي انو كهال لنا وحجير كهالا بدا دل سودو عطاش سودو هدي عطاش وريكي قبسو عيو قالي باقب سان أسا قالي فارح قالي قصع ولا وأدب ما سنتها ولا على واقع ما علينا يا أنا قام كومنتي بدن ما وتو وحويان سؤال شد الوحيد كجها سنتها يا عبد الرشيد and مركا إنه كجودبنه and that كان أنا يكره فان أما محكور هذا رأي درع سنة أما حسن هاد أما فرماجة هاد دربك أي تومان مركا كجودبنه دولة كسا وح إلى هاي محاكورة هذا سياسة إذا وقار محاكورة هذا بوليسيس عند جسده مركا ورال عبد الرشيد وحام ويدينا يا مصومالي مدامة وبرتاج أها وحوغال ويهي بوليسيك شروع دا كسو عدا ودنكا وحا ودنكا كالحاجة وحاويين وإنو ودنكو وليهي سياسة أريمة دبادات قضبه كسرايسان حريركا عالميقا عيلا لأغحي سياسة أريمة قدادة qodobba ku saleysan wadankaas sidoo isu maamulaa sida hay'adka maamulada ee kala leeyahay marka Soomaaliya dawladda Soomaaliya ma leedahay siyaasad degan oo arrimaha dibadda qodobba ku jeexaysan xiriirka caalamiga ah iyo siyaasad degan qodobba ku saleysan arrimaha gudaha oo jigeeya ilaan waxa aynu ka qoronsanahay waa siyaasadeena arrimaha dibadda يا سياسة دينا هي مهجودها. ما أعرف. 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 مرر بنا قف بقون ميل ليس كما عابا مركز أهرس إذا كرت شقد أهرس ضرب وقفته إلى ما دفعين التهاي مركز وسارة التهاي مسير أربعة دول التهاي مسير كرت التهاي مركز حوجا هرتها بع سنان بان وقشر تبلارن ودوريدي نسام مريو دن كسابسن لبنا أو إنستيوشنز كاس يو فورم بولس قرن يو ضد ما أردت برت على الشدي أو يحكي كركرنا يو ما دخل أسوأ كركرنا أسوأ شيء لا يو استراتيجيال يو شرعية قارنة يو isugu jiraan maxaa la yiraahdaa foreign policy experts inay madaxda xus soo kariyaan oo interagency ah hadba madaxda la soo hordhigo saas macnaheedu waxii loo calaliyo runtii inaan leenahay ama hore u lahaan jirnay ama leenahay ma aaminsani hadba dad baa yimaada
ويسك اجتهادان ويسك اجتهادان آد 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 بان وعمسنا إن أن حبكاس دون كف وقصبان فبيح كرو دون كان وريرسنا إن يرنا وأن عقل علم نجوما يرى ودن كستنا طلوا قدوة فلوت وهل دون روض بقول ودن وشرتبة طلوا قدوة فلوت وهل كرو كل شيء عن هيسنا وسمالي ودم وشانس في عم بان هبنا dal kan iyo adduunkan la falgalo oo dhaqan koodan faansanahay wax koos baa faansanay maadaan wadalba dadna ugu dhashayna noogu koreena noogu waxbarteen laakiin waa lagu wincaaya hadda waa isaga wincaanaya had wada ma lagu wincaanaya hadda qoraal kala boodaya aad iyo aad baa loo ijtihaadaya kuwi horna u ijtihaadi jireen kuwan ay uga muuqata waan danger weeye inta siyaasadda salka loo dhigayna had inaan jira ka booda ka dhacno god af uga dhacno aad bi surgalta oo maasinta هذا مصدر عاد الشيء هذا كان هذا لنا تولمان هل دقيقة هذا كمان تلا رحي هذيك أنا صدق أنا بقصي سؤال تولمان هو مهتم في مركز شرف أنا وسلامة هي تيجي عن اللي مغلف لنا وكم قلنا إنك استلم مرة نية دريف كرينس ها ما هي سلامة هي لما مركز شرف أدونك لما وضن وقصة ودرسة أما هتيجي الرئيس درسة هين إن أي قوة الأغمان إن إسكاشي إستدرين يو واحد نفسي سيمن وواحد مهمة إن لكن مدحضة وضن كمركزي هو دامين يسو ولا جاي يا ما إني مرمك كارك يزوفان وضن كصفة إذا يو جت إنه وضن كلا سي سيمن يو سي قدرين في تاي واحد نفسي لكن مدحضة إني مرمك كارك هبوض هو ما أقول إن عبد الشيخ هاوي دينا يا ما ها سبب يكرا إن هذا وحنا رجنا إثيوبيا أو نمو الجبلية دي حرير في أيلة هنك في سعلين سبي هريبة أيوتي في سبي وحنا رجنا ملحد نمو الجبلية دي إثيوبيا تجاي عشان سنة الله صلاة في أنتين وحنا رجنا إذا مضى كلا دوان أمريكا سردونا مها هذا نمو الملتري هذا نمو تجاي هرجيسة درو بيلابو أو أنا أمس يوم كتير سنين خصنا أوعى ذي سنة هي إني لكل من ملحد نمو الجبلية ما ها كان ترى إن ملاحظة هذا شو في دولة فدرالية الصومالية أيه بدأ إن هذا أي فكلة جوانا ذا منه أي أفضل ناس إني إثيوبيا إن سقدرين أو سلاد أي ولاد غنتو منه أي حرير كيسات وأهلاه ملاحظة ترى إن حرير كا إن إن إجابة دلست مي أت إن دورة فترة القوي أصول ويسي أيامه من يجي حرير في إن إثيوبيا للاها وما تبي نتلا نتلا تولمان عطاش هذا إن نود يرجل عبد الشين زواج هذا كوكس عطاه بالعيدي مركا كتشوان ها هذيل هوانا وحال ليه كرا خفكي هو سيسن بلستل عرنت إنه فسره حسن الشيخ مرح عزني شغل خد صدح برود ببتشرة بارسك معك معي كرا ولكن دايت وحجري ماركتي خلي بنك وحجري ديك شو كين باتشرتي وهرنتي ودمادو مركي هرنتي لفه هذه لوسا قالوا كن عسكري أما تدبوك نوت كن أما إلى تدبوك نوت شباب مش أما كن أنت رتان قط مش سو كرام سو كباريان إتو بيان لكون سير نقول سؤال هو سمالني سمالين إلى عرف هذا الكلام حقه حلسو saaso ay tahay laakiin dhigjoojinta macnaha bari hore wax dhigjoojinta xamar baa laga xaalay jiray dhigjoojinta iyo wixii la qaban hayo oo Itoobiya Soomaaliya dan kale xamar bi kale xaalay jirtay dawladda dhexe ayada marka inay hadda Masar aadna oo saaxiib la noqonana hadda dhibaato ma aanu geysanay waa xaq article 27 of the United Nations charter ba oo kale 27 iyo 2 ba kullu wad ba wuxuu ogol yahay iyo 24 article 24 ba oo kal wadamada in cid ay aan saaxiib karaan wadan wadan kale isbaarin karin oo saan yaal isaan yaal dhigi karin marka anagu hadaan mashar iska saaxiibno brother maratay anaka mashar xukuma brother ugu yarno hadii naga xanaaqaan waa naga gardareeyay waxayna muujinaysaa waxa aan sheegayo ah wadamadu danahoodu waa sa constant marka soo isbedel sidii aan ayuu xoodi ku sii socdaan marka waxay muujinaysaa sida loo kala tabarroon yahay iyo ninka wax ugu weyn waa ka hor xanaaqa iyo markii hore ee dhagan weelkii hore ama sidii iska dib yareed iyo hadii la waayo hore lagaaga shidanay markii in dhashadashan oo arka in maaragtay garoway hargeysa iyo lafta qaran iyo meesha ka degan baa ka degan oo yeynay shaqsi macnaha tii hore aan sheegayo DRC pursuing the interest hadii arkaan ninka in iska independent yahay oo danis iska pursue gareenayaana
oo sameek iyo miskeen iyo mutaab iska ahayn oo iska geerinayaan iyo aan isla gaar waqtiga la geerin laha taas aan kale hay midan ku saabsan maxaa jiraada wadamada iskaashadaan iyo waxaasna waa iska fiican tahay marka la dhahayo ee dunku iska global village iyo world world iyo waxaas ma dunku waa anarchic ee waa qaabo weeye libaaxu iyo shabeelku iyo dabacadu iyo gududanaha qof kasta meeshu ka galay wuxuu ka gooyay waa isyaqaana international apartheid saasi waxa uu tahay ee saas local danaysan ee loona kala xog badan yahay marka midan romantic macaan romantic ay wal iska qurxinayo foreign politics uma gasho baski qaali sheegayna weeye anagu waxa u baahanahay inaan danahan halka leeyahay kuwaan leenahay saan waxaan u kala badbaadsan karo saan macnaha isku abuuri karaan arrinta ku fiirana maahane nin baa yimid iyo nin baa joogay nin baa nin saaxiib lahaan jira waxaas meesha ma iman karto waa maasantiin aad aad umahadsantahay xana ku soco adiga kadibna teeqa atoosh marka lasoo noqday kadibna waxaan ku celinayaa su-aalaha qaarka mas-uuliyiinta su-aalaha loo qabo ku soco waa mahadsantahay macan saleebaan xurfadina waan u mahad celinaya fursada nayna siisay inta madasha ku jirtana waan salaamaya inamadan ayada ahayn ayaan laba su-aalood u hayaa labadoodaba kii ka jawaabi kara su-aashayda ugu horeysa waxa weeyaan there is a relationship, a coalition to build a navy between Turkey and Ethiopia. And Ethiopia does not have a sea. And what will be the outcome of that? What are they planning to do with that coalition or that naval forces that they're planning to build together? Second question, Wahweyan, in regards to Abiy Ahmed's relationship with Kenya, in regards to Jubaland. Since Uhuru Kenyatta is out of the picture or is going to soon be out of the picture, but Kenya policies do not change as much. And it seems Kenya is the only focus when it comes to Jubaland, but as well as you know it and as I know it, Abiy Ahmed has an influence as well. Together with Kenya when it comes to Jubaland, would that change? Assalamu alaikum. Ila questions kaga kulli qof kuma direct garen waxaan rajaynayaa Osama inaan siiyo Suleyman walaal waxaan rabaa marka hore hal mid oo walaal Cabdirashiid uu soo dhigay inaan ku noqdo oo ah siyaasadihii labada dalay kuwada socdeen waa run ta walaalhana ciidahana aan ciidamada badda ee Ethiopia wadamo badan adduunka ciidan maba lahaa oo waxaa u dhaqa u ilaaliyo wadanka wadamo kale oo jaarka ah oo looga yeedhaa ciidamadaasana ilaaliya as a policy as a military ba ugu shaqeeya ma garanayo is it a threat inay Ethiopia ciidan bad yeelato Soomaaliya threat ma ku noqonaysaa mise Ethiopia ciidan badan bay leedahay ciidan bad hadda yeelatana waxay bixin kartaa service noocaas oo ay siin kartaa wadamo kale mostly wadamo kale oo jaarka ah Soomaaliya ma u baahan tahay ciidamada Ethiopiana oo tababaran oo badda ilaaliya inay hesho waa su'aalo miiska saaran laakiin anigu waxaan isleeyahay in ciidan Ethiopiana oo tababaran oo hubaysan oo qalabkii iyo cududii iyo sanadiiba wata in la helo ruuxa koowaad ee beneficiary noqonaya in isleenahay wax badan buu ku qabsan karaa waa dowladda Soomaaliya ciidamadani waa ciidamo wadamada wadanka jaarka ka yimid wadan fog ma aha haddii aynu sida ay ugu fiican tahay loo maamuli karana way fudud tahay oo relationshipkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia ee waqtiga dheer socday ciidamo badan oo Ethiopiana joogay Soomaaliya waa run dhibaatooyin badan way ka geysteen waqtigii hore laakiin lessons badan oo laga qaatay baa jiray sixitaan badan oo afartii sano hadda la sameeyayna way jireen waxaan isleeyahay hadda saanad iyo caawin badan bay muujiyeen iyagoo hadda dagaalkii ugu dambeysay lala qaaday Al-Shabaab si fiican uga qayb qaatay marka ciidan Ethiopiana oo badda ilaaliya haddii aynu yeelano waxay keenaysaa inaynu si fiican ugu intifaacno aynu u isticmaalo laakiin ka dal ahaan siyaasada iyo qorshayaal kale oo uga yaala jira I hope dad hadduu ilaahay yidhaahdo shaqada iskala waa si ballaaran inoogu sharxi doona laakiin as a parliament member so far information kaan hayo kuma jirto ciidanka meesha loo isticmaali doono iyo goobta ka shaqeyn doonaan laakiin waxaan arkaa fursad Soomaaliya u banaan Kenya iyo dhibaatooyinkii ay ku haysay Ethiopia iyo waxyaalahaas
walaal cabdirashiid baan u dayn, laakiin qaybta xiriirka Egypt iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Egypt inay xiriir fiican yeeshaan cidna threat kuma aha. I'm not attacking Abdirashid. I'm so sorry. Laakiin Egypt is a threat, oo Ethiopia threat weyn bay ku tahay. Threat kaliya ma aha, dhib bay ku haysaa. Ciidamada gudaha ayay malmashaa, ciidamay soo gelisaa Tigray, hub bay soo gelinaysaa, lacag bay soo gelinaysaa, dhib bay keenaysaa. Waana saan idiin sheegay, Ethiopia nabada waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya nabada, Soomaaliya nabada waxay dan ugu jirtaa Ethiopia nabada. Waxaan waa interconnected. Xiriir inay Soomaaliya la sameyso Egypt cidna kuma qabsan karto. Ethiopia waxay xiriir la leedahay Egypt, safaaradda Egypt baa Ethiopia ka furan, cidnana mayna diidin. Waana qalad in lagu qabsado Soomaaliya xiriir bay la sameyso Egypt. Waxaan isleeyahay, waa sidaan markii hore sheegay, xiriir kale la sameeyey dowlad goboleedyada almost ilaa iyo 5 ama 4 dowlad goboleed oo ka jira Soomaaliya xuduud bay la leedahay Ethiopia. Each one of them, each one of them waxaa kasoo gelaya kumanaan idinka TV ka daawanayo arkii sargaal ciidan oo sheegaya 10 gaari oo bullet proof oo hubaysan inay soo dhaafeen isaga, 10 gaari oo bullet proof oo hubaysan ciidankii iska celin lahaa nooma diyaarsan ma joogin. Waxaa qasaba in lala xajoodo ciddii kolkaa joogta booskaas, lagana la hadlo sidii looga wada shaqeyn lahaa ciidamada xuduudda degan. Marka ismeelihi waxaan waa faragelin siyaasadeed in laga wada hadlo dhiig joojinta iyo in laga wada hadlo in waqtigan waqti xasaasi Ethiopia tahay una baahan tahay Soomaaliya inay garab istaagto. Waa wada shaqeyn wey, waxay kordhinaysaa wada shaqeyntii walaaltinimo ee ka jirtay. Waad mahadsantihiin, waa dheer iga raali noqdo. Aad baad mahadsantay, waa barnaamijka waa si wacan ba soo koobtay. Cabdirashiid, miyaad doodaas wax ka qabtaadu wax ku daraysa inay Masar haddii Ethiopia ay u aragto inay amnigeeda qaranka ay ku tahay halis, ayna dhahayn mas-uuliyiinta leeyihiin annaga haddii Soomaaliya iyo Masar ay cilaaqaad samaysanayaan, we have no issue, laakiin still annaga inaan Masar u aragno annaguna xaq baan u leenahay inay halis nagu tahay. Taas ma tahay iyaga inay lagu tixgeliyo Masar iyo Ethiopia inay ishayaan? Is obvious, soma anigu Ethiopia ciddii la saaxiibayso iyo ciddii la heshiinayso wax fikrada aan ka haysto iyo waxaan ku haysta midna ma jirto. Waxay yartay sameyn kartaa haddaa magaalooyinka aanu kala aqaano iyo tuulooyinkooda iyo qabaailkooda kala aqaano, iyagoona waxaan unka rabnaa sidoo laakiin assurance uu sheegayaan waa fiican tahay. Hadda macnaha waa soo dhaweynaa inuu dhibaato naga xageeno inkay aan mayso dad muslima oo Soomaali iyo dad cusub iyo dad dulmanayaal ahaan jira meesha jooga uu leeyahay, waa soo dhaweyna ka didimayna. Lakiin just anigu waxa uun ka hadlahayay oo runtii xoogaa dowladda u yara maaragtay runtii indhaha u shitay in Ivateega Soomaalidu iska saarto wada horta xiriirka foreign relationska iyo xiriirka dalalku saaxiibtinimo kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay interest. Horta qodobkaas waxaan rabaa in caloosha la gashado. Waddan waddan saaxiib la ahayo, waddan waddan jecel dhan ma jiro. The whole thing is about just pure interest. Marka annagu ayaguna cidii isdhibahayaan iyo cidii heshiinayaan cidii iska waardiyeen annagu Turkigaan uga baahanay, Hiil uga baahanay, Masar baa uga baahanay, Carabaan uga baahanay. Marka waxaa la rabaa inaan annagu aan taas guud isku ogaano, maahan annagu taas hoose ma usoo galeen abaye xildhibaanada gabadha kasoo halisay UK. Iyadana su-aalkeen iyo ku saabsan maxaa la dhahaa iyo waxaas ina weydiisay oo maaragtay haddii hore meesha ka baxay waxaas runtii xoogaa yar su-aashas oga yara fakatay. Lakiin generally Ethiopia iyo Kenyan waa isku mid, iyagana waa iska interestkaas iska bersugaranayaan. Soomaaliya danahooda unbay u joogjoogaan shabaabkaas soo wareeriyay Kenya wareeriyay. Teeda kale waxaan ka hilmaamay dowladda Soomaaliyeed way u sheegtay Ethiopiaanka iyo Kenyaantigaba in ciidan badan oo ay dhowr waqti hore u sheegtay inay ciidan badan waa ninkii sarkaalka ay u sheegay labada dalba u sheegay oo shabaaba inay labada xuduudood joogaan. Ethiopiana waa ogeyd kilku deegaanka Soomaalidu madaxooda weyna sheegay weyna ogaayeen. Kenyana waa loo sheegay ciidan badan in xadkeeda shabaab ku haystaan waqtigooda ay dhibaato ay dhici karto inay ku sameeyaan. Dowladda Soomaalida waa u sheegtay. Marka dowladda Soomaalida weyna la cooperate gareysaa oo xagga amniga iyaguna doobana la joogaan inaan shabaab kale iska kaashadana waa hadda waa lagu wada shaqeynayay. Laakiin in Ethiopia markay rabtaan iska xalaaqi karto talaabooyinka aan qaadqaadaynana ay signal adduunku wada signal buu ku shaqeeyaa khalad ka akhri karto in la isku ogaado. Waxaan u malaynaa waa given in ay madaxda labada dal madaxdeenna gaar ahaan ay ka shaqeeyaan inaan labadoodan xiriirkeedana la wanaajiyo
danaha la iswaafajiyana waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan iska rabaa in wax oo dhan laga ahaado realistic rather than maaragtay emotional iyo maaragtay simplification of the issues, laakiin intaasaan u dhihi rabaa mahadsantihiin.